بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جو أحد فافتراه جود شبكة دورار كير هماس نيوس عبد الرزاق عثمان فضل. وحنحدد لسمي سلطان عثمان سلطان علي سلطان مدر سلطان كجود بيلا هبر يونس. أو أندور جورا هرانا هلكن ورئيس كلية شيء ورئيس أنلي شيء ندين سو جود بيه. مركز سلطان كوحن كلا حديري حالدة دجامة دي حسوق وكرد عي إيو كعذون كي يعبرن تي كتاجنا هل كي مريان wax ka soo cusboonaaday maadaama uu yahay madax dhaqameedkii iyo hoggaankii umadan markaa Sultan Ismaan markuu ugu horeeyay waan ku soo dhaweynayaa waxaanan ka codsanaya bal wixii xoga ee arinta ka hayso inad noo waranto Sultan waxa jiray shirar soconayay oo nabadgelyada dhinacan de xasuuq tirsanayay ad masuulka u tahay nabadgelyada waliba ay ku adkeynayeen oo haday noqoto dhalinyarada haday noqoto iyo haday noqoto reerka guud ahaan laga hadlayay in arintan hab nabadgelyo loo abaaro waxa jira marka gudiyo jigtiga tagay iyadoo aan wax alaale iyo wax cadeyn oo kulamada ka soo baxay aanay jirin gudiyadaasu qorshaha ay ku tageen dhaliil badan baa jirta oo ah iyadoo aan xaggii wax geystay ee xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar aan wax garowshiya ka soo bixin in duc ka wareen jiro arrintaa maxaad ka leedahay maxaad se dadka uga sheegaysaa maadaama aad tahay suldaankii guud waxa weeye abtaran arrinka isaga horta waa laba qodob sidaad sheegtay marka wareysa horta Habar Yunis waxay go'aankii go'aan ku qaadatay bilowgiiba ilaa maantana ay ku joogtaa horena ay u haysay nabadgelyo marka horena horta Habar Yunis iyo dadka cid ay culad u haysay oo federaal uma haysa dowladdeeda dowladda federaalka ilaa taariikh waad ogtahay taismaamulkana uma hayso laakiin weerarka ninka iyo inta uu ku shaqeysanayaa wadaa ee dagaalka mar walba soo noqnoqonaya ay dadka kalalka Soomaaliyeed ku nool kala mid yihiin ee maalin walba uu feergelinayo markii uu jiimka u dambeeyay dhacay go'aankii feerka waad ogeydo talo la isugu yimi waxa la go'aansaday laba qodob inaan arrinka maxay ahayd weerarka iyo dagaalka xabad lagaga jawaabin ee xagga nabadda laga gacmaha horta bal inta maxayday arrinka de in horta nabad maxayday lagu xakameeyo oo dhinaca weerarku ka socda mooyaane dhinacan kale aan weerar labaad lagaga jawaabin waana ta keentay inay dee wax badani dhacaan oo waad ogeydo xasuuq baa dhacay oo caga jugleyn baa dhacday oo xadhig baa dhacay oo yacni intaasoo wax oo aan midna sharciyadda Itoobiya iyo sharciyadda dadka midna waafaqsanayn baa dee ummadan lagu sameynayo haddana dulqaad weyn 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 bay feerku isku xakameeyey go'aankii feerkan ay ahayd marka qodobka labaad waxay ahayd ee reerku go'aansaday guud ahaan gudiyana lagu dhisay in dowladda federaalka ee guud ee dalkan guudnimadkiisa xukunta maadaama ninkii maamulkan joogay uu sifaha noocaas ku kacay waxa garowshiyaahu hayaana aanay jirin wuxuu maxayd bedelayaana aanay jirin ciddii waxaan gashayna aanu ceebayna maxayd dambina ku soo hogeyn waxa garowshiyaana aan qabsanay in dowladda federaalka loo tago lagala maxayd dacwada la gaarsiiyo dowladda federaalka dadka u dhaxaysa si maxayd markaa dowladda federaalku arrinka ay wax uga qabato horta go'aanka reerku kaasu ahaa
markii burco in badan le xogaa la joogay waqti badan oo runtii waqti badan oo dheeraad ku lumay kadib waxa la argeysaan sumadnimi aniguna waa adii aan caafimaadka ku maqnaado waa imi taladan baanu galay halkaasaa laga sii xoojiyey in ree in la tago jig maxay dad soo la tago oo gudiyadii la habeeyo oo ilaa heer isaaq ama heer maxay dad Soomaaliyeedna maxay ay noqoto laakiin halkan horta bal heer isaaq lagaga bareefciyo laakiin Soomaali inteeda kadana loogu baaqo halka lagu xaajo qaadanayaana ay noqoto abda sababa ayaa reerku mar labaad go'aansaday wixii lagu tagayey iyo kharashkii iyo hawshii halkaa lagu tagayo dhanna waa la diyaariyey waxyaabaha aan imikala yaabkaa ma maqlayo waxa ka mid ah ragga halkaa tagay markii kharash la waayey meeshii la bixi waayey baa dabadeedna ay halkaa tageen taa waxba kama jiraan adigu waa kuus dadka waa u sheegayaa guda iyo dabadba wax ka jiraan ma jiraan kharashkii iyo lacagtii la diyaariyey ilaa imikalaasaa gacanta lagu hayaa xaajadu markay halkaa marayso ma oran karaa anigu guddi runtii laakiin waxa weeye ragga halkaa tagay waxay ku tageen taladay ku tageen tala reerka maxayday reerka kumay tegin talada iyagu gaarkooda ah oo iska gaareen oo dabadna maxayday ku tageen bay ku tageen ilaa imikana tay ku joogaantaa weeye taana waxaan u cadaynayaa dadka dhammaan inaanay taladii reerka ahayn oo aanay ku tegin halkaasi taladii reerku ay ahayd taar sabab ku socota ilaa imikana sidii loogu talagalay ku socoto qorshaheediina lagu jiro marka arrinkaasu horta kaa weeye waxa kaloo meesha taalla waxa weeye yoonyada dadka u cadaynaya haddii ay way dhici kartaa inay cidisay si wax u yar aragto oo taladu si u socoto si ka gadisan u aragto waxa weeye maaha dadku inay markaa ciddaa sidaa waxa aragta iyadu go-aan iska gaadho baabuurta iska fuushee waa inay golihii iyo taladii laga hagayay arrinka waa inay dib ugu soo celisaa keenta ama ha lagu qaatay ama ha lagu diday taana may samaynin marka hadalka waxaan ku ururinayaa raggaa halkaa tegay waa rag iyagu maxayday u tegay iskoodu tegay maaha tala maanta reerka ay kaga tageen oo ay halkan kaga ambabaxeen oo lagu diray oo lagaga gudiyey ma jiree guddiyadii iyo dadkii arrinkaa loogu talagalayna badankood halkan imika xitaa guddiyada reerka iyo dhan waa joogaan arrinkaasuna wuxuu u socdaa afka sababaan yuu u socdaa maxayday dadka kale ee kalalkayna la deganna waanu wada sheekoodii leeyahay taladaas waa naga dhaxaysaa marka arrinka horta sidaasaan u tilmaamayaa dee waan ogtoo ilaahay makadaa xitaa haday u tageen lafteeda maxayday waxa weeye nin garowshiiyo bixinayo oo muxuu ahaa dembigii meesha ka dhacay maxayday inuu maxayday ciddii lahayd ku qaadayo muujinayo oo dee maba ahaba marka waxa weeye hadalkaa marka lasoo ururiyo waa kaa talada aanu ku soconnay talada halkaa qolyaha imika joogaan ay ku jiraan waa taa weye su-aashayda xigta waxa weeyaan fariintaada maadaama docka wareenkan wax weeye uu jiro maamulkii meesha wax geystay haddana uu kala qaybin iyo waxa weeye marba uu gacanahaadin wado fariintaada aad dadka deegaanka iyo xukuumadda Itoobiyaba aada u diraysaa waa maxay waxaan dadka deegaanka u diraya horta markii hore nabadaa la qaatay ilaa inta baladinkaas uu sida aan ku talagalay jaahiisa kasoo ka mid gaadhayo ka midha dhalayo inay nabadgelyada saa ay u wadaan ay u hayaan dalkoodana u hayaan dowladoodana maxayday federaalkana maxayday iyo mid ismaamulba ay u hayaan inta qalloocan qallooca wada mooyaane oo nabadgelyada sii markii horeba ay u hayeen ay u haystaan waxa kale oo aan u dirayaa waxa weeye dowladda federaalka horena waan codsigaa waa ugu gudbiyey maantana waan u gudbinayaa dowladda federaalka waxaan leeyahay dowladda federaalka waa dowladdayadii waxaanu ka codsanaynaa dowladdayada colaad colaad uma hayno horena ugumaanaan haynin maanta dalkii dadkii waxa lagu xasuuqay cadaaladdarra lagu xasuuqay iyo sharci darro sharcigii dalkana wax badan baa maamul inay ilay ku tuntay waayo waxa ka mid a degmooyinka iyo goboladuba mid waliba baarlamaan buu lahaa oo nidaam baa u dhisnaa oo xuquuqda qofka muwaadinka ah uu leeyahay baa yaa taalay inaan sabab la-aan lagu dili karin intaba uu ku tuntay iyo in badan oona carabka marin karay marka dowladda federaalka waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa hadday tahay ra-iisul wasaaraha hadday tahay wasiirada hadday tahay ciidamada qaranka hadday tahay madaxda kale dhammaan waxaan ka codsanayaa oo usoo gudbinaya horena waa u gudbiyey arrintaa in la farageliyo aan ninkaa maxay u tafaxaytay inuu dalka iyo dadka khalkhal geliyo oo nabadgelyada burburiyo oo dadka iyo dowladda iska horkeeno in ninkaa maxay tallaabo degdega laga qaado
arintana dowladda federaalku gacanta ku qabato. intii aanu anagu wadi karayna waa wadaynaa, laakiin weerarka iyo cagajugleynta iyo cabfudhintaas hadday sii socoto waxay keeni kartaa dhib weyn oo kale keeni kartaa. dadkii waa la kalifayaa. marka waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan ku celinayaa oo aan aada ugu cudsanaya, si xushmad leh ugu cudsanaya, in arrinkaasi degdeg ay u soo faragaliso madaxdeedu oo wax laga qabto. annaguna waa u tegaynaa, waana u imanaynaa. maxay ahayday si arrintaasu aanay cawaaqib xun oo dambe aanay u yeelanin. dadkana waxaan usoo jeedinayaa dabad iyo gudaba, oo siiba dadka dabada jooga iyo dadka gudaaba xuquuqdoodii inay doontaan, oo waxa ku gafka ah ay meel uga soo dejeystaan, oo ninkaa iyo inta u tafaxaydatay maalinba inay soomaalina guud ahaanba xasuuqdo. maanta kii u dambeeyana jaamacadubad ka dhacay soomaali ahaan iyo gaar ahaanba inay sii labanlaabaan hawsha ay kaga soo horjeedaan xasuuqa iyo dhibtaa wada ninka isaga ah iyo ciidamada u samaysta inuu dadka ku gumaado. Suldaan Cismaan, ugu dambeyntii shirar baa wadeen, burca kasoo bilowday, Hargeysa ka socda, degaamo kala duwan ka socda, waxa ka mid a shir garxajis. shirkaa garxajis bal ujeedadiisa iyo halka waxidiin marayaan iyo qaabka iyo jihadu u socdo dadka uga waro. waxa weeye adaba shirka horta marka hore aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. shirkaasu waa shir beeleed, waa shir nabadeed, waa shir maxay ahayday tolka wada dhashay, maxay ahayday had iyo jeer wax wada qabsigiisa iyo gacan ismarinkiisa. waad ogto dadku dee waa ibni aadmiyo, qabaailka waxa u caadaa marka muddo la joogaba dadka waxba iska yar dhacdhaca oo gudihiisa ka dhacdhaco in had iyo jeer marka muddo la joogaba gacanta laysu mariyo oo si tolkuu mar walba isugu laabxaanaado oo wax ugu wada qabsado oo wixii danihiisa u gaara maxay ahayday wax uga wada qabsado. marka shirkaasu waa shir nabadeed, waa shir turxaansaar reerka gudihiisa maxaydaamusaan sheegaya gacan marisa. waa shir aan maxayda somalilan iyo geeska iyo cidna aanaan dhib kale loogu wadin. dee waana shir maxay ahayday muxuu ahaa hadday qabaail tahay iyo hadday tahay dowladda somalilan midna iyo jaarka toona aan wax dhibahoo ku saabsan ka jirin aan loogu wadin weeye. waxaanu lamid yahay qabaailka kalaba dee shirarka ay qabsanayaan oo iminka dad badan baan arkayood mooda inay ka dhega taageen yaanu garan maayo shirka garxajis wuxuu uga duwanaanayo qabaailka kale maan fahmin oo dee maarka cidda ujeedada kale ma garanayo, laakiin qabaailku dee sidaa u shirayaan ma mar walba u shiraan lamid yahay. sidaan sheegeen wax dhib gaaraho waan wadnaa ma jirto, qabiilku wada aguna dee haddaan salaadiintoodii odayaashoodii nahay kuma talinayno mana ku ogin runtii ma garanaysa. markaa shirkaasu hanaankiisu buu socdaa, waana insha allahu wax midho waxayday wax taray inay ka soo baxaana waa rajaynaynaa. kolay dhaqsana inuu qabsoomana insha allah waa rajaynaynaa ayaba insha allah. Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, Suldaanka guud ee Beelaha Habeen Yunis oo aan waraysi kooban oo qaybo kala duwan lahaa la yeeshay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.